halkani waa shabakada miisaan anigu waxaan ahay Asma Dahabo laba waxa walaalaba Soomaalidu aad uga faalooto waa jinka iyo qabyaalada qabyaalada hay'ada waxaan aan ku tilmaami karnaa inay tahay sababta burburidii kala dambeeyay iyo dagaalada sokeeyay Soomaalida dhexdeeda waana sababta aan uga soo xulanayo sheekadani 137 sheeko oo ku qoran diganaha diiwaanka qosolka ee qoray aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen haddaba sheekadu waxay ka sheekeynaysaa nin jingalay marka la yiraahdo qof jingalay waxa dhacda in la yiraahdo cod ayaa ka dhaxlay markaas ayay Soomaalidu badankeedu waxa quraayay ciirsataa tahay inay quraan ku akhrido iyadoo ku saleynaysa in qofka jinkaasi galay lagaga saaro haddaba ninka uu jinkaasi galay ayaa waxa loogu yeeriyaa laba nin midna yahay wadaadka quraanka ku akhriya kan kalena uu ahaa gacan yaraha wadaadka kaalmeeya markii ay dul yimaadeen ninkii jikoo ku jiray ayaa codkii ama jinkii la sheegay ayaa la hadlaya wadaadka iyo gacan yarihiisa haddaba waxa jinka wareysanaya gacan yarihii halka uu wadaadku isagu quraanka dunduminayo si uu jinku dhaqso uga baxo iyadoo ay barbar taagan yihiin ehelkii iyo asxaabtii ninka lagu jira oo iyaguna la fariisteen xaaladda wuxuu wareysigii jinku socdaba oo wadaadkuna qulquliyaba quraanka mar dambe ayaa wareysigii ugu leexanaya xagga iyo qabyaalada jinkii ayaa markaa sheeganaya isla qolada ama jilibka uu ka soo jeedo gacan yaraha wareysanaya mar quraayuu boodayaa gacan yarihii oo uu ku odhanayaa wadaadkii war ninka quraanka ka aad yar ileen tulbaanu noqonay haddaba daawaday sheekadani waxaad adeegsan kartaa xilliyadaad aragtid qabyaalad waalan amba hilin dhala oo asalkiisu qabyaalad ka soo jeedo markaasaad odhan kartaa ma sidii jinkiibaad qabyaalad ugu hiilinaysaa oo aad sheekadan shaaca ka qaadi kartaa amma adigoo aan cidna weerarin ayuunbad sheekadan ka sheekeen dadkuna ay dhammaystiran doonaan ujeedadaada.